doorashada ka socota magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xildhibaanimadeeda kamid noqday mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayga xaawaladan. munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ciimoy oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale. munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano Waxgarad iyo haween. run ahaantii aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galka xafladan aad ku qurta badan oo aan kusoo dhaweynaynay xildhibaankeena qaranka mudane Cumar Ciimoy. waxaan ku leenahay haddii aan lahan haweenka ka tirsan maamulka Hirshabeelle waan kusoo dhaweynaynaa. aniga beriga meel farax iyo dhibar ma jirto. ilaahay aanu ku xamdinaynaa, ilaahay aanu ku shukrinaynaa, ilaahay guushaan keenay. wixii xaqid ilaahay waa jaal yahay. Ciimoy iyo dahawabo waa dadka keligiis oo maanta ay shansanayso bahda weyn ay ka dhashteen. waa dadkii maaragtay maanta qayb liba wax ka soo qaatay, ku soo halgamay maslaxada iyo mustaqbalka dalkan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee maanta loo sameeyey, wasiirkeena ahna xildhibaanka hadda soo baxay, qayb marka loo dhaho dhanka shiidlo xildhibaankii ka soo baxay. xafladdan ballaaran ee loo sameeyey ayaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle. waxaan mahad gaar u celinaynaa xildhibaankeena Maxamed Cumar Ciimoy oo qayb liba wax laga soo qaatay soo bixitaankeena annaga naftirkeena. xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan waxaa ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno guusha ay gaareen xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy iyo xildhibaanad Daawud Suuso Maxamed, kuwaasi oo si aqaliyad leh u guuleystay shalay. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda. cabdisalaam, anigu waxaan filaa meeshaan inuu sanad igaga baraaneen, balse waxay ahayd laftigeyga inta meeshaan kasoo qayb gashay inaan u mahadceliyo oo munaasabaddan u diyaarisay isugu mashquulisay oo rafciid marbale. waxaan kaloo leeyahay annakana alla naga dhigo taladii iyo waanadii iyo wacyigelintii wixii ala soo jeediyeen kuwa ka camal fula oo ku camal fula oo qaata waxyaabaha waajibaadka ee ayna siiyeen ee ayna fareenna kuwii fuliya alla naga dhigo. maxaa yeelay meeshan waxa yaala waa shaqo, shaqadaasina maanta keliya ma qaban karaan xildhibaanada noo galay ee nasiibku u yeeshay ee Hirshabeelle, ma qaban karaan labada xildhibaan ee qaranka u galay deegaankan dadkan kasoo jeeda, balse waxaa wax lagu tari karaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle oo dhan iyo xildhibaanada kasoo jeeda federaalka oo 39 xubnood ah. labada xildhibaan kii Hirshabeelle iyo kii qaranka ugu jira haddii ay is kaashadaan ee ay ka hadlaan danaha Hirshabeelle waa deegaankii waay, wax walba oo ay markaasi ay taray garayaan inay isku dayaan inay wax ka qabtaan. waxaan filaa in ay arrintaasi ay sahlanaanayso. xaawaladan Daawud Nuur, raadiyo iyo TV-ga SBC Jowhar.